munaasabadan oo lagula kala wareegayay qaadaana jaaliyada Soomaalida ee dalka Mareykanka ay u soo ururiyeen oo ay ugu tala galeen si ay uga qayb qaataan ka soo kabashada dhibaatada suuqii waaheen ee gubtay ee magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu qabtay hotel damal ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay Sheikh Cabdullaahi Xasan Haashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada Soomaaliland iyo gudoomiye ku xigeenka guddida qaadan ururinta suuqa waaheen Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana ay uga mahadceliyeen jaaliyada Soomaalida ee dalka Mareykanka deeqda lacagta ah ay soo gaarsiiyeen iyo ganacsada Cabdirasaaq Ciise Kaahin oo ka mid ah xubnaha jaaliyada Soomaalida ee Mareykanka ee deeqdan loo soo wakiishay iyo afayeenka hay'adda Haro Dr. Khadar Cumar Jaamac iyo sidoo kale Samsam Yuusuf Xaaji Aadan oo ah aasaasaha hay'adda la yiraahdo African Development ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay iyo qaabkii ay u soo ururiyeen deeqdani. Waxaana dadka kale ee Islaamka ah ay ku buuriyeen in dhibtaasi la wada dareemo oo laga qayb qaato hawsha culus ee baaxadda leh ee ka soo kabashada dhibta suuqa waaheen. Walaalaha inooga yimi dalka Mareykanka iyagoo matalaya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool ee ka qayb qaatay gurmadka walaalahoodii dhibaatadii dabku ay suuqa waaheen ku soo gaadhay. Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum. Dadaal fara badan baad bixiseen. Waxay nala dareemeen dhibta ka dhacday ayagoo halkoodii joogay uga gurmadeen, xil weyn bay isa saareen. Waxay muujiyeen Soomaalinimo, waxay muujiyeen dadnimo. Dadkaas Soomaalida oon loo kala hadhin dhammaantood waxaan u leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Walaaladeen oo inooga yimi waddanka Mareykanka oo soo gurmaday musiibadii suuqii waaheen, kuna hawlanaa siday xogo tari lahaayeen dadkii dhibaatada halka soo gaadhay, inaynu soo dhaweyno, mahadcelinno, kana gudoono tabarucaadkii ay ka soo gureen jaaliyadda reer Mareykan ayuu kulankani maanta ku saabsan yahay. Annaga runtii shucuur badan bay nagu reebtay arrintaas. Mid kastoo annaga ka mid ahayn oo dhulka yimaada suuqa waaheen oo soo arko wuu jeclaa. Annaga shalay waxaan u yeelanay nasiib suuqa waaheen inaan tagno, injineerada sharafta leh ay na geeyaan. Haddii aad aniga ay aaminteen iyo guddida ay la socota oo milyaneer dheeraad aad ku soo aaminteen amba inta hara ay wada 974,000 aad ku soo aaminteen, gacantii aaminka ahayd lacagtii aad ku shubteen maantana waxay u gudbinaysaa gacan aamin ah. Waxay u gudbinaysaa dad anigu khadar ahaan aan naftayda iyo maalkayga ku aamini lahaa. Aniga oo afkii dumarka ku hadlaya reer Soomaaliland, kaalinta ka gasheen dhibaatada ku dhacday suuqii waaheen waanu idinka mahadcelinaynaa. Mid laydin ogeyna way noqonaysaa oo aan weligood la iloobin oo taariikhda idin gelaysaa. Geesta kalena waxaa deeqdaasi ka mahadceliyay, isla markaasina u duceeyay dadkii jeebabkooda kala baxay lacagahaasi gudoomiyaha diiwaangelinta suuqa waaheen Cabdirasaaq Xuseen Ibraahim. Xildhibaan Aadan Jaamac Mideeye oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda ahna kusmaha maayirka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar. Shaqadii suuqa waaheen annagu aanu haynay, aanu guddida ka ahayn, guddida anigu aan gudoomiye waxay ay gacanta ku haystay diiwaangelinta. Waanu soo xidhnay, waanu joojinay ilaa ay hadda wixii khaldanay la saxayo un mooyaane. Ummaddu dhaqaaligu ka gubtay, wixii yaraa ee la siiyeyna way masaarifsadeen. Mushkilada ugu weyn ee waddanka suuqa haysata waa meel ay degaan. Dowladda hoose way dadaaleen, dhul badan bay calaamadiyeen. Dhulkii runtii hawsha intii aan ku guda jirray annagii dowladda hoose waxaan ku wada shaqaynay inaanu kaararkii qaybino. Dadka muxsiniinta ah ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga Mareykan, Minnesota iyo meelaha kaleba ee soo guray lacagta ee iyagu soo bixiyeena, waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Shahay noogu xiga waxa weeyaan waa dubiiriska suuqa waaheen. Ilaahay idankii suuqii hore suuqa qurux badan iyo taladii hore tala ku tag ka wanaagsan ayaynu gaari doonaa haddii la yiraa. Gabagabadiina waxaa soo xidhay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen Sheekh Cabdirasaaq Albani. Deeqda lacageed ee la soo ururiyey ee taariikhda Mareykan markii koowaad ee deeq intaa leeg shacabka reer Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ururiyeen iyaga oo
kumidaysan arinta ama dhibta dhacday inay la gaadaan waxa weeyaan gurmad ay ka fidiyaan ay u midoobeen magaca Soomaaliyeed ee meel joogaba ha ahaado wax xarig go'aya ma aha waa xarig islaamnimo waa xarig walaaltinimo waxaa la yaalay wixii masaa'ibaadka ah ama dhibaatooyinka dhaca oo iska kaashadaan halkan baa Soomaaliland way ka gurmataa marka dhibta ay ka dhacdo walaalahooda kale ay ku dhacdo iyo taakulada weyn ee aad ururiseen aad ugu talagasheen walaalihiinnii dhibta soo gaadhay ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda oo janno ah ilaahay haydin siiyo